السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب خالق وايدين سلامة وولاشين عن بيبي فاشيون أصحابي سودو هذا كسود هذا قلبي فرن يهنية سافية ما شاء الله تبارك الله. تنوع سطحي فضل سبسكرايب نصار أما لايك شير كومنت إن شاء الله ظهر نور جوج جرتن إن شاء الله سودو هذا وين إذن شعلنا هاي ما شاء الله إن ما لها وحاسوب بدنيسو إن بلاية ذا أفكلو هستو إن وحان لشي غايو wax ma ka jiro in saxmiya been miya wallahi ilaahay ba og hadane aniga sheeq ayaan ku kalsoonahay oo maxay hadood aad iyo aad markastaba u dhageysto ama maxay hadood u daabado channelkiisa ku arkay marka wax ma ka jiro asxaabey mise wax ba qaldan mise maxay hadood waan la yaabay asxaab insha Allah wa in la wadaagaya in wax la sheegayo horta ana murugo iyo cabsi waxaan ugu hayay xanuunkan haddana hadii lagu daro griida dhici rabo oo laga hadlo qaybka maxaa isleedihiin asxaabay wax ka sii daran meeshi meel ka sii murug badan aa la tagaya marka meeshaan waxa ka jiro lama yaqaano wixii dhici doona ilaaha og bis laakiin aniga waxaan waayay arin aan la yaabo waayay maalin hore waxa fiirsanayay bishii rabadan ala baqa asagoo dhahayo haddana maanta hadal kalento ka sii dambeeyay ayaa imaaday marka maxaa ka jiro asxaabay insha Allah ila daawada inaan uga jawaabo hadii Ilaahay ogolaado maalinka hor ama laba maalmood ka hor muuqaalaha soo dhigay commentigooda waxaan ku arkay walaalo badan oo ka hadlaya dhagax la tilmaamay inuu dhulka kusoo dhici doono galaafana doono nafaf badan iyo noolayaal aad u tiro badan dadka marka walaalaha waxay leeyihiin kasoo hadal marunba ma xaqiiqa هاي أصحابي ومقلسين وانا أجدين شيقة وحواية وأرن آد ياد نو أركا كحجر نيسو إن أما نو عبسي نيسو لكن الحمد لله تسلاما إن شاء الله إلهي نعسكرنا إلهي دنتي سانو كتاغنا إن شاء الله إلهي شرق كمسوغينو قير موية مركا أرن كان أصحابي أنيق آد إي آد أيان أولياوي مركا أركي مرسني مركا لغستي سيد ووسينا حي ileen hadii la dhahayo waxaan soo socdo culimada la weydiyay hadana bilooyin ka hor baa la sheegay waxa waaye waa cabsi ama dhibaato asleena hayaani way ma kartaa ilaahay horta wax kasta ilaahay baa og in qayb kale laga ma hadli karo wixii ilaahay xaqis jirin isaga og ilaahay cilmi qayb laga ma hadli karo in wax haasa soo socdo ama waxa saa dhici doono anaga ma ogin shaqo kuma lihiin wixii dhici doono ilaahay og wax kasta ilaahay gacantiisa ku jiraan marka ilaahay ha la bariyo insha Allah ilaahay aan bariyana insha Allah shiiqan hadalkiisii wataa insha Allah bal si fiican ila dhageysta waxa laga yaabaa in idinka mid ah ina wax ka fahantaan waxa sida banooniga ama kubada cagta xidigaasi hadii uu dhulka ama koonkan hoose uu ka hor imaado hardiyo wuxuu galaafanayaa ama uu sababayaa inay dhintaan bashar badan iyo bilaa aadan badan magaalooyin badan iyo dhul badanna uu eber ka dhigo dadka maanta iyadoo hore cabsi u haysatay ayaa taas masana cabsi ku beertay wakaaladda naasa la yiraahdee ee dhinaca sayniska iyo xidiga yacni howlahaasi u qaabilsan hay-ado badanna waa jiraan ayaa horta warkaasi laga soo tabiyey inkastoo wax lagu daray oo warbaahinta shacabka iyo baraha bulshada yacni ee lagu faafiyo laguna daray waxyaalo iyo ciwaano aan waxba ka jirin iyo halalaysan hay-adaasba oranba waxay dheheen marka xidigan waqtiba waqti ka dambeeya uu soo kacaa waxay dhahaan 2000 oo sano hal mar ayuu yacni soo wareegaa oo yacni dhici karta in uu dhulka hardiyo markii ugu dambeysa dhul hardiyana waxay dheheen waa 66 milyan oo sano kor waa ujeedin subxaan allah ilaah kama galay dhagax soo dhacay sidii banooniga oo kaleeta haddana dhulkooda kusoo dhacane ummad badan dhamay doono iyo xoolo badan waa sida uu la sheegay wuxuuna sheegay bil aadanka inay iska warbadan yihiin iska maxay hadood warka iska qurqurxistaan waxyaabo kale iskaga darsadaan waana sax warka hadalka wax waayo waxyar hadii la maqlo 10 laga dhigayaa oo kasto waxa lagu darayaa been waxaan wax ka jirin wax eber aan iska baafinayaa inta badan dadka ma wada wanaagsano
لكن waxaa fiican wixii wanaagsan oo yaani ogtahay maanta in ummada haday maqasho inay ka furjignaa doonto haday maxay ahayd dad wax ku tara lahayd haday wax u qaban lahayd insha Allah waxyaabaha soo kaleet ina soo qaadatid ma ahay dadku wix adiga naxdin gelinayo ama argagix gelinaa ama been ah ina sheeg sheegtid wax fiican ma ahan ina sharafka ku haysatidna wax fiican ma ahan marka insha Allah wax waaye wax kasta wax waaye ilaahay agtiisa ka qoran yihiin allah raxmaankaana og meeshi qeyrka ku jiro iyo meeshii wax qeyrka aan ku jirin ilaahay og ilaahay maxay ahay dad waxba kama qarsoono ilaahay wax kasta uu ogyahay wax kastana maxay ahay dad agtiisa ka qoran yihiin waxaa ilaahay agtiis ka imaadan lamaba arkabo marka muuqaalkii uu sii socdoonaa cabdullaahi ibn mascuud buu ahaa mise cabdullaahi ibn cumar ilaahay ka raali noqday ayaa wuxuu yidhi haddii la yiraahdo biru subax qiyaamihi baa dhacaya oo la hubo oo cawda keliya ay naga xigto baa guursan lahaabuu dhahay yacni wuxuu ka waramayaa guurka wanaagu leeyahay iyo in rasuulka ilaahay looga daydo marka wuxuu yidhi xataa fursadaasi labiyo tobanka saacadood ama halka habeen hadday ii harsan tahay buu yidhi waa ku raxaysanaya noloshayda buu yidhi maasha allah waa sax rasuulka loogu daydaa guurka badan maasha allah waa sax shiiqan waxaan ku jecelahay ilaahay dartiisaan ku jecelahay awalan teeda kale waxaan ku jecelahay markas wax kastaoo ka sheekeynayo aayad qur-aan usoo qaadanaa waxa usoo qaada axaadiis usoo qaadanaa maasha allah waxa waaye ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha xifdiyana leeyahay maasha allah shiiqan janalkiisa aada ugu xirana aniga wax kasta oo soo dhacana insha allah waa la socdaa waana ka arki doontiin commentigiisa waa ku jiraa waa aragteen marka maasha allah waxa waaye ilaahay qeyrkiisa iyo shartiisa asaga gacanta ku jirtaa insha allah ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa qeyr shar kama rajeynayna insha allah waxa ummadan ay soo bandhigayaan oo maxay ahayd dood la sheeg sheegayane waxa waaye il idheg allaha naga dhigo il idheg isma arkaan ilaahay il idheg allaha naga dhigo cudurkan socdana ilaahay caafimaad ha ku bedelo ilaahay maxay ahayd dood waxba kama qarsano rabadaanka fadligiisa ilaahay ha nooga dulqaado dhibaatadana haysato oo caalamka dhan ka haysato oo yaani keligeen maahan adduunka dhan ee haysataa ilaahay ha naga qaadan leenahay ilaahay inta dhimatana allaha u naxariisto sidaa wada ogtihiin video maanta asoo geliyey maanta oo ahayd axad maanta axad ahayd ha asoo geliyey video saan soo geliyeyne waxaan ka hadlayay qof ku dhintay maxay ahayd dad magaalada oo ahaa dowladda xubinka ahaa wasiir dowlihii hore hadda uu dhintamo aho wasiir dowlihii ahaa markaa ku dhintay xanuunada jiro marka maanta ka hadlayay marka ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay intii noolna ilaahay ha caafiyo intii xanuunsanna allah ha caafiyo intii dhimatana sidoo kaleenta ilaahay janatul firdows allaha siiyo waxa waaye geerida waa loo joogaa dhimashada waa loo joogaa wax kasta waa xaq wax ilaahay agtiisa ka imaane lamaba imaadaan wax kasta ilaahay agtiisa ka qoran yihiin marka ilaahay agtiisa waxaan ka rajeynaynaa qeyr noo nooga keeno iyo nimco aan dhammaanin wax kastana way iska qoran yihiin wadanka adduunka dhan iska xirxiran adduunka meel kasta iska dhibaateysan meel kasta qeyriya ka socoto meel kasta waxaa ku dhahay banda waa ku jiro qof waliba guriga ku xiran tahay qof maanta oo yaani xorinimo u socdo malahan wadankeena keliya hadda maalmaha dambeeyey iska fiicnaa oo yaani banda iyo balaay aan saarneen hadda asna waa ku bilaabatay jimcihii wixii ka dambeeyey asagana maxay ahaadood haddii masaajidada la xiray waa iska bandowle banda hadaana lagu dhawaaqin xitaa hadda maanta diiba qof ku dhimatay xanuunkiina u dhimatay qasab asna waxba iska bedelayaan maalmahan soo socdo waana arki doontiin insha allah laakiin ilaahay waxaan ka rajeynaynaa il idheg inoo ilaahay nooga dhigo wadankeena waa ogtihiin dad iska liitaa joogaan dad oo iska danyaraa joogaan nadaafada kuma dadaali karaan dad iska daruufaysanaa joogaan oo siday ku nool yihiin ilaahay subxaana watacaala ogyahay laakiin ilaahay addoommadiisa ma dayacaayo ilaahay addoommadiisa nahay namana dayacaayo insha allah kuwa danta yar iyo kuwa wax haysto dhammaantood ilaahay waa ogyahay kulligeenna waxaa nahay addoommada ilaahay ilaahayna nama dayacaayo insha allah biidni illaahi kariim waxa waaye ilaahay ha lagu kalsoonaado insha allah qadarta ilaahayna ha la qaato
قدرت إلهي إن لغو كالسونان إن شاء الله إلهي وحكس تأسغا قدر وحكس تنقع عندي سيكوجران إن شاء الله بإذن الله كريم إلهي محنك رجينينا قير إيه نمع أندمان إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.